calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay oo subaxnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah kacdoon shacab oo ka dhashay xalay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay xalay ayaa saadaq joon la isku dayay in la soo weeraraasa atay ciidamo fara badan ayaa hiil ahaan ugu imaaday sidoo kale xildhibaano fara badan oo beeshiisa ay uu ka mid yahay mahad salaadii odawaa ayaa u yimid xildhibaanada beesha habargidir ayaa xalay shir uga socday xaafadda shiirkole xilli dambe magaalada muqdisho shirkani waxaa goobjoog ka ahaa saadaq john oo ah taliyaha booliiska gobolka banaadir xildhibaanadani waxay garab ahaan ugu tagaan saadaq john dad shacab ahay ayaa xalay 10-kii habeennimo bannaanba xoogan ka dhigay xaafadda shiirkole ayagoo sheegaya in aysan doonaynin farmaajaha waqtigiisa dhammaaday keli taliska ahi kacdoon culus ayaa xalay ka dhacay baraha bulshada ayaa lagu arkayay dhallinyaro iyo dad waaweyn oo halkaasi qaylinaya islamarkaasina sheegaya in xaafadda shiirkole uu ka daayo beegsiga uu ku hayo in xaafadda shiirkole aysan shacabka deganaysan rabin dagaal sokeeye farmaajana uu fillada ka baxo sidoo kale shirka xildhibaanada iyo saadaq john ayaa waxaa iyadana si aan ku talagal ahayn uga bilowday deegaanadaasi mudaharaad ballaaran oo isugu soo baxeen boqolaal qof oo ka soo horjeeda farmaajo iyo kooxaha uu ku adeegto mudaharaadkani ayaa laga yaabaa in maanta uu xoogaysto amaba saacadaha soo socda uu xoogaysto si kastaba ha ahaatee mudaharaadkii loogu soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa xalay ka bilowday xaafadda shiirkole uu ku sugan yahay saadaq john iyo xildhibaano fara badan xalay magaalada muqdisho qalqal badan ayay gashay kadib markii saadaq john oo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xoog ku soo jiiray kadib markii waddo soo gasho gurigiisa la xiray islamarkaasina ka warhelay in lasoo weerari rabo si kastaba ha ahaatee wasiir fakhi xildhibaan fakhi ayaa asna u hanjabay farmaajo wasiir fakhi ayaa yidhi waxaa la casumay oo bannaanka u soo baxaya qoryihii duugoobay oo boorka qariyey wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed macalin fikhi oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay go'aanka madaxda waqtigooda dhammaaday ay ku dheeraysanayaan xukunka kadib qaraarkii uu soo saaray golaha shacabka wasiir fikhi ayaa sheegay in kursiga farmaajo keliya lagu ilaalin karo dastuurka heshiiska lagu yahay balse aan marnaba lagu waardiyayn karaynin qori iyo cagajugulayn ka dhan ahi dadka ka soo horjeeda tallaabada sharci darrada ahi marka ay noqoto in qori lagu ilaaliyo kursiga sanduuqa dhalada ahi uu sharciyeeyey dadka arrintaasi ka dhiidhinayana caburin iyo argagixin laysugu daro markaas waxaa la casumay oo bannaanka u soo baxaya qoryihii duugoobay ee boorka fuulay muddadii dastuurka uu dhaqangalka ahaa waddadaasna ma ahan mid cusub oo waa mid horay loo soo tijaabiyey oo aan cawaaqibteeda la mahadin ayuu yidhi master fakhi waana lasoo tijaabiyey in qori kursi lagu ilaaliyo iyo mid karaamada lagu ilaaliyo uu awood weyn yahay kan sharafta iyo dastuurka ilaalada u ah waxa uu ka digay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu dalka ku celiyo meeshii uu horay ugu imaaday islamarkaasina uu dib ugu laabto teendadii afisyoone iyo wadahadalladii uu fashiliyey ee looga gogol xaarayay heshiiska doorashada dalka sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dalka ka qabsoomto doorasho wada ogol ahi oo loo dhan yahay sida dalka looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni ayuu yidhi wasiir fakhi waxaa habboon in caqliga uu shaqeeyo oo aan dalka kursi jaceyl awgii haadaan dheer looga tuuro waddada keliya ee furana ay tahay wadahadalkii siyaasadeed iyo in dalka doorasho la isla ogol yahay ay ka qabsoonto sida ugu dhow ayuu yidhi wasiir fakhi si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa subaxaani degan kadib markii xalay la dareemayey saansaan ciidan iyo dagaal xooggan bannaanba xooggan ayaa ka dhacay sidoo kale waxaa la sheegay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ciidamo aad u xooggan oo ayaga kaalmaynaya inay ka yimaadeen shabeellooyinka hase ahaatee lama oga saacadaha soo socda wixii dhici doono fadlan nala joog oo daawo wararkaynii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka taagan magaalada muqdisho farmaajo ayaa kursiga isku dhejinaya dalkana qalalaase siyaasadeed iyo mid amni iyo dagaal sokeeye ayuu u horseedayaa fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media kadib markii taliyihii hore ee gobolka banaadir saadaq john uu xoog ku soo jiiray bar kontarool islamarkaasina uu soo caga dhigtay ama uu ku soo laabtay halkii habeen hore uu ka tagay oo ah shiirkole si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya caawa magaalada muqdisho ayaa ah wada ciidan xildhibaano badan oo beesha habargidir ah ayaa u imaaday saadaq john
حال كما قال ذا عاو وهالس قريها أيال لسكوضة هيا ميل كستعيدن أيا دقن وحال لقع عبسان أيا إن عاو حل الدنبي أما ساعدان آن هد لينا وإنو دقال عروس دحمرو عيدا مدى الدولاد دا إيو كوة دابع سن صادق جون أما بيلوين تا حبر قدير تليها عيدا مدى بوليس كا قبل كبنادر جانرال صادق جون أيا ديب او صلابتي ديغان كشير كولا إساقا يو قاديد دقال ووتايو آد وفربضان أيا لشيغي إنيكا قد بين بار كنترول ee wadada jayga halkaas oo galabta ay dawladdu ciidan xog leh geysay si halkaas go'doon loo geliyo ama uusan halkaas ugu soo bixin Saadaq John ayaa ka warheelay isla markaasina xog ku soo maray halkaas soona aaday shir kale oo degan yahay tolkiisa wararka ayaa sheegaya in Saadaq John uu helay xog ah in ciidanka dawladda ay weerar ku yihiin isaga oo degan wadada aada garoonka aadan cadee magaalada Muqdisho durba markii uu ka warheelay waa uu soo baxay Saadaq John saaxiib badan ayuu ku leeyahay gobolka Banaadir ciidamada booliska nabadgelyada gabi ahaanba qaarkood asiga ayay daabacsan yihiin xogtaasi ayaa loo dusiyay kadib ayuu caawa soo baxay sidoo kale xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in Saadaq John uu garab taagan yahay midowga musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra'iisul wasaare Khayre taliyaha degmada Hodan Bashir Durqun iyo taliyaha degmada Howlwadaag Najib Carab ayaa taliyaha booliska uu ku amray in ay la wareegaan amniga xaafadda Shirkole kuwa oo wajahaya taliyahoodii hore ee Saadaq John oo ciidamo fara badan isagoo wata hadda u guuray xaafadda Shirkole dhowaan ayay ahayd markii farmaajo uu xilka ka qaaday Saadaq John isla markaasina uu ka xayuubiyay darajooyinkii ciidan kadib markii John uu ku amray farmaajo inuu ku laabto teendhada iyo ra'iisul wasaare Roble uu la wareego ammaanka doorashada dalka laba habeen ka hor sidaan oo kale dawladda federaalka ayaa warar ku ahayd Saadaq John balse dadaalo kadib waa la kala dhex galay lama oga caawa in la weerari doono iyo in kale sidoo kale 32 gawaarida dagaalka ahi ayaa hadda gaaray xaafadda Shirkole kuwaasi oo daabacsan daliya Saadaq John iyo ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka iyo degmada Dayneele kuwaasi oo xoog ku soo dardaray wada u xirneyd ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxaana shacabka degan xaafaddaasi iyo agagaarkeeda lagu wargeliyay in ay ka guuraan oo naftooda badbaadiyaan maadaama xilli walba ay suuragal tahay in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhaco sidoo kale war degdeg ahi ayaa iminka waxa uu soo qoray xildhibaan mahadsalaad ayaa yiri xildhibaanada kale ah mahadsalaad Cabdiraxmaan Odowa iyo Saabir Shuuri oo ah wasiirka degedaha galmudug ayaa hadda gaaray xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay Saadaq John xildhibaanada ayaa sheegay inay la seexan doonaan shacabka iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo Shirkole ay u tahay saldhig deegaan ciidamo fara badan ay halkaasi u joogaan mahadsalaad ayaa yiri farmaajaha laga badbaadiyay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaani degan sidoo kale saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan ee Habargidir ayaa iminka la shirsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Roble saraakiisha Abgaal ee ciidanka ku jira ayaa iyaguna shir la leh hadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud xaalka caawa xamar ma sahlana meel kasta ciidan ayaa boodaya qoryo ayaa la isku wada haystaa tignika waa ay fara badan yihiin farmaajo maanta waraysi ayuu dhiibay si cad ayuu u sheegay waxa uu yiri marnaba laguma laabanayo teendhada afisyone laakiin waxaa soconaya go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya taas oo ah 2 sano muddo kororsi ah ayaa sidaasi ku hirgashay caawa Muqdisho ma sahlana fadlan haddii aad degan tahay aaggaas ee ciidamada aad ku hubaysan ay joogaan gurigaada ka soo bixin oo ilaa birita xaaladda hubi. Dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad magu cusub tahay. Maasanid.